madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo ayaa markii ugu horeysay waxa faahfaahin uu ka bixiyay sawirka madaxweynihii hore ee aadan cabdulla cusmaan oo lagu arkay xarunta madaxtooyada ee gudaha dalka Soomaaliya kaasi oo lagu dhajiyay xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya waxaa madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo uu faahfaahin ka bixiyay sababta keentay in xilligan madaxweynihii hore ee Soomaaliya allaha u naxariistay aadan cabdulla cusmaan lagu dhajiyo sawirkiisa xarunta madaxtooyada ee dalka Soomaaliya xilli uusan horay ugu dhiganayn dowladihii ku meel gaarka ahaa ee dalka soo maray. Cabdulla madaxweynihii ugu horreeyey oo dalka soo maray oo ahaa madaxweyne ku yimid hab dimuqraadiyad, dimuqraadiyadna uga tegay Afrika oo weli aan fahamsanayn wax dimuqraadiya la yiraahdo. Markaan arkayo subax walba, macnaheedu waxay tahay in lagu daydo oo dalkan uu gudbay dimuqraadiyad oo runtii aan doonayno inaan horumarino dimuqraadiyadda taariikhdeenna mar walbana aan xusno uu sana ka ahaa astaan wanaagsan.